Wariye Cabdi Maalik Muuse Coldoon ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ee Soomaalida iyadoo guusha wariyuhu ay ku soo beegmayso xilli uu ku xidhan yahay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Abaalmarinta Wariye Coldoon oo ka dhacday magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxa uu gudoomay Wariye Cabdi Xafiid Maxamuud oo ka tirsan telefishinka Universal. Wariye Coldoon oo ku caanbaxay u gargaaridda dadka danyarta iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada ayaa xabsi ugu jira dowladda Soomaaliland tan iyo horraantii sannadkan kadib markii uu ka soo laabtay socdaal uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Madashii ay ka dhacday abaalmarinta Wariye Coldoon ayaa waxaa laga akhriyay fariin qoraal ah oo uu u soo diray dadkii munaasabaddaasi ka soo qayb galay, iyadoo Wariye Coldoon uu abaalmarintiisa u hibeeyey hooyadii Faadumo Rooble Xuseen. xafladdaas qadarinta iyo qiimaha mudan oo in badan qalbiga iyo kuweyneed ummadda Soomaaliyeedna lagu maamuuso. Duruufii haysatay iyo qadar Ilaahay ogay hibilaystay oo ogeeday ayaa waxaa lagu jiraa buguleeyahay xabsi. Laakiin xabsigu ima hayn karo qalbiga iyo maskaxda xor baan ka ahay qalbigayga oo maadaama uu xor yahay iyo maskaxdeeda. Celebrationka iyo farxadda waxaa lagu kala qayb qaadanayaa maqsinka aan ku xirnay. xusid waxaa mudan cabdimaad inuu soddon maalmood caawa ayuu buuxsantay uu xiran yahay magacaygu waa cabdimaalik sheekh muuse coldoon waxaan ahay wariye madax bannaan oo ka shaqeeya arrimaha bulshada si gaara waxa aan diradda saaraa dadka danyarta ah iyo dulmanayaasha intii aan ka shaqaynayay shaqada wareyenimo runtii arrimaha bulshada ayaan culays ka saarayay waxaan culays ka saarayay inta u baahan in la iftiimiyo xaaladooda abaalmarinta international somalia award micno weyn bay igu fadhidaa waa abaalmarin micnaheedu ay tahay shaqadii aad qabatay hore ugu sii soco ha ka caajisin ha ka niyad jabin khaalid fodhaadhi saab tv hargeysa